kusoo dhawaada warka subaxnimo caalam sida media fadlan haddii aan ugu cusubta subscribe saar gambeelka furo daawo wararka ugu dambeeya waa subaxnimo khamiisa qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog beesha caalamka oo fariin u dirtay axmed madoobe iyo dani kana digtay hal arrin isla markaasina madaxweyne farmaajo u sheegtay in markasta shirka halkaasi kasoo baxaya ay tahay mid raalli laga wada yahay isla markaasina saamilayda siyaasadda ay gebi ahaanba ku qanacsan tahay taas oo loola jeedo axmed madoobe iyo saciid dani iyo madaxda mucaaradka ahi in ay raalli ka tahay laakiin shirka dhuusamo reeb ka socda wixii iminka lagu soo duugduugo aysan marnaba aqbali doonin beesha caalamka saciid dani iyo axmed madoobena loogu baaqay inay halkaasi tagaan saaxiibada soomaaliya ee beesha caalamka oo warka soo saaray shirka dhuusamo reeb saddex ayaa ugu baaqday madaxda puntland iyo jubbaland inay ka qayb galaan waxayna ka digtay inaan la aqbali doonin nooc kasta oo doorasho ahi oo aanay heshiis ku wada ahayn saamilayda siyaasadda soomaaliya oo shirka lagu go'aamiyo qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa marka hore lagu sheegay inay soo dhaweynayaan in hoggaanka dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa dowladda xubnaha ka ahi ee federaalka ay magaalada dhuusamo reeb soo gaaraan 15 bisha Agoosto si ay ugu bilaabaan kulankoodii xiga sida qorshahu uu ahaa waxay sidoo kale soo dhaweynayaan bilowga howsha guddiga farsamo ee wadajirka ahi ee lasoo xilsaaray diyaarinta xulashooyinka hannaan doorasho oo la isku tanaasulay oo la isku afgarto si madaxdu uga baaraandegaan ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqday madaxda dowladda xubnaha ka ahi federaalka ee aan weli kulanka ku soo biirin inay si toosa ula soo xiriiraan dhiggooda hadda jooga magaalada dhuusamo reeb si loo xaliyo wixii arrimo ahay oo taagan si ay dhammaantood uga wada qayb qaataan saaxiibadu beesha caalamka waxay ku nunuuxsanayaan inay muhiim tahay in dhammaan madaxda ay ka qayb qaataan shir madaxeedkan si loo sii wado geeddi socodka dhisidda is-afgarad wada ogol ahi loona soo saaro heshiisyo ballaaran oo laga gaaro hannaanka doorashooyinka federaalka 2020-2021 oo qanciya dhammaan saamilayda siyaasadda ayaa lagu yidhi qoraalkani waxay dhammaan madaxda xusuusinayaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta horumarka laga gaaray dowlad dhisidda Soomaaliya iyo kasoo bixidda ballamadii horey loo galay si kastaba beesha caalamka ayaa ka digtay in la isku dayo in la meel mariyo nooc doorasho oo aan raalli laga wada ahayn sida ay iminka ku wadaan magaalada dhuusamo reeb farmaajiyo qoorqoor isla markaasina heshiiyey halkaasina macquul ay tahay ragga saamilayda siyaasadda oo maqan inay dedejiyaan nooc doorasho ahi taasi beesha caalamka ma aqbalayso waxayna ka dhaxli doonaan cawaaqib xumo iyadoo tan la eegayo saaxiibadu beesha caalamka waxay mar kale adkaynayaan in isku day kasta oo ku kaco mid keliya ama qaar yar oo ka mid ahay saamilayda oo si qasab ahi loogu mariyo qaabab doorasho uusan yeelan doonin sharciyad isla markaasina aan laga hirgelin karin iyadoo aan taageerada lagama maarmaanka ah laga helin dhammaan saamilayda kale ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay warka beesha caalamka ayaa si cad ugu socdo magaalada dhuusamo reeb oo u damacsan yahay madaxweyne farmaajo iyo qoorqoorka uu la heshiiyey saaxiibadu waxay si dhow ula socdaan waxyaabaha kasoo kordhaya kulanka magaalada dhuusamo reeb waxayna dabagal ku samaynayaan tallaabooyinka lagu heshiiyo waxayna diyaar la yihiin inay bixiyaan hadba taageerada ay ka codsadaan dhammaan ka qaybgalayaasha si loo fududeeyo hirgelinta qoraalkani ayaa waxaa si wada jir ah u soo saaray biljamka boqortooyada midoobay ee ingiriiska denmark jabuuti dowladda maraykanka faransiiska finland howlgalka midowga afrika ee amisom holland airland etoobiya jaban jarmalka kenya midowga yurub norwayn sbain sweden talyaaniga turkiga uganda urur goboleedka igad iyo qaramada midoobay waxaa halkaasi kusoo afjarmi doonta damaca madaxweyne farmaajo iyo ninkii isku dhiibay oo ahaa qoorqoor isla markaasina ay doonayaan hal qodob inay halkaasi ku saxiixdaan taas beesha caalamka weyn ka digtay waxayna dhahday marnaba sharciyad ma noqon doonto wixii dhuusamo reeb iminka lagu boobsiiyo oo ayn saamilayda siyaasadda raalli ka ahayn taas oo loola jeedo dani axmed madoobe iyo dhammaan mucaaradka dalka dhinaca kale ciidamo fara badan oo lagu daadiyo wadooyinka beled xaawo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya ay geysay gobolka gedo oo ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee harmacadka ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan xaafadaha iyo wadooyinka degmada beled xaawo saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada ayaa waxa ay sheegeen in howlgallada ay yihiin kuwo lagu sugayo amniga degmada beled xaawo oo ay horey ugu dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa daacadda u ah wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid janan oo baxsad ka ah dowladda federaalka soomaaliya dadka ku nool degmada beled xaawo ayaa waxa ay idaacadaha magaalada muqdisho u sheegeen ciidamada harmacadka oo wata gaadiidka dagaalka lagu arkayo wadooyinka iyo duleedka degmada beled xaawo kuwaasi oo wada howlgallo baaritaan ahi
laamaha amniga degmada baladxaawo weli sooma bandhigin dad loo qabqabtay falalka amni darro ee dhowaan ka dhacay deegaanadaasi iyadoo oo xaaladda ay haatan tahay mid aad u degan kadib qaraxyadii halkaasi ruuxay ee dad badan ay ku dhinteen magaalada baladxaawo. xog xasaasi ayaa sabab u ah fashilka shirka dhuusamareeb saddex islamarkaasina uu qarka u saaran yahay inuu burburo wax kasta ay ka soo baxaan macquul aysan ahayn dalka soomaaliya inay ka dhacaan. dadka siyaasadda aadka u falanqeeya waxay sheegayaan in shirka dhuusamareeb uu ku dhow yahay inuu ku soo dhammaado fashil burbur, islamarkaasina aan laga gaarin wax natiijo ah oo suurtagelin kara in doorasho loo dhan yahay dalka ka dhacdo. sida muuqata, shirka hadda wuxuu ku kooban yahay oo keliya saddex maamul goboleed oo kala ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo marti loo yahay, waxaana sidoo kale shirka guddoominaya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. sidoo kale waxaa ku sugan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish. dooda ugu weyn ee ka taagan shirka waxay tahay sida ay suurtagal ku noqon karto in Puntland iyo Jubbaland oo shirka taluugsan go'aan looga gaari karo masiirka dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee dalka. madasha xisbiyada qaran oo war soo saaray ayaa sheegay in looga been sheegtay shirka dhuusamareeb saddex guddiga isku dhafka ah ee ka baaran degaya doorashooyinka ay sheegeen in ay la tashiyo la sameeyeen hoggaanka madasha xisbiyada qaran oo ku aadan doorashooyinka dalka ka dhacayso. taasina waa ay beeniyeen xisbiga madasha qaran uu hogaamiyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed. Puntland iyo Jubbaland oo isku mowqif ah ayaa shuruud uga dhigay shirka dhuusamareeb saddex in lasoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo dhaqan gelin kara waxa looga heshiiyo shirka, iyo inay markhaati ka noqoto beesha caalamka go'aanka halkaasi lagu gaaray maadaama madaxweyne Farmaajo uu ballanka bax yahay. maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa qaadacay shirka dhuusamareeb saddex iyagoo eedeyn culus u jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo soona bandhigay shuruudo ay doonayaan in la fuliyo si ay mar kale ula fariistaan. qoraaladii ay soo saareen labada maamul goboleed ayaa waxaa ku jiray qodobo ay Saciid Dani iyo Axmed Madoobe ku diideen inay la fariistaan madaxda federaalka madaxweyne Farmaajo, waxaana ugu waaweyn maadaama Jubbaland iyo Puntland ku eedeeyeen dowladda dhexe inaysan fulin qodobadii hore. waxay rumaysan yihiin in wax kasta oo ka soo baxa shirka dhuusamareeb saddex ay waddadaasi oo kale ay mari doonaan, waana sababta aysan u aaminaynin dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Farmaajo sida ay ku sheegeen qoraalkoodii. si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo oo marka lala fadhiisto af macaani isla markaasina markii la kala tago wax walba oo lagu heshiiya uusan fulin. taas ma aha saddexdii sano ugu dambeysay ayaa wax walba oo madaxweyne Farmaajo kula heshiiya madaxda kasoo horjeeda uu marnaba fulin. si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa hadda aanan la ogeyn shirka wixii kasoo bixi doona, in uu xoog ku fulin doono iyo inuu sugi doono dadka ka maqan shirkaasi. dhinaca kale, go'aano kasoo baxay shirka looga hadlayay amniga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa xalay guddoomiyey shir degdeg ah oo looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho oo faraha kasii baxaya maalmihii u dambeeyay, gaar ahaan sida ay looga hortagi karo weerarada ay fuliso kooxda Al-Shabaab islamarkaasina la og yahay in la fududeeyo. shirka oo ahaa mid xasaasi ah isla markaasina saacado badan qaatay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, maamul goboleed, maamulada degmooyinka iyo saraakiisha amniga magaalada Muqdisho. inta uu socday shirka ayaa waxaa lagu gorfeeyay amniga magaalada Muqdisho iyo sida loo xaqiijin karo si looga hortago falalka amni darrada, gaar ahaan weerarada iyo qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacaya. sidoo kale waxaa lagu go'aamiyey in la sameeyo howlgallo ballaaran oo lagu baarayo xaafadaha caasimadda iyo gaadiidka, iyo si loola socdo dhaqdhaqaaqyada guud. afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheer oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in go'aanadaasi la fulin doono maalmaha soo socda, isagoo sheegay in howlgallada ay ka bilaabanayaan guud ahaan caasimadda dalka. Saalax Dheere ayaa sidoo kale intaasi ku diray in mas-uul kasta uu qaadan doono doorkiisa, isla markaasina uu jiri doono isla xisaabtan adag oo dhanka ammaanka ahi. ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo helo amni buuxa oo lagu naaloon karo, ayuu yiri. si kastaba ha ahaatee, shirkani ayaa yimid kadib markii ay sii xoogaysteen falalka amni darrada ee ka dhacaya magaalada Muqdisho sida qaraxyada, waxaana ugu dambeeyey midkii shalay ka dhacay waddada Maka Almukarama iyo kii Hotel Elit oo uu xigay weeraro toos ah oo qaatay saacado badan, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan, isla markaasi halkaasi mas-uuliyiin ku dhaawacmay qaarna ay ku dhinteen. si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo badanaya
qaraxyo aad u fara badan oo siyaasadeysan inta badan aan la ogeyn qaabkii u soo galeen. Tan iyo markii xilkii laga qaaday ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxaa xargaha goostay qaraxyada magaalada Muqdisho iyo miinooyinka waddada dhinaceeda la dhigo.